of kan kamera aku firma tay menang kasas kat dengan ayang lo sini memang lesa gria garu sida ina ader eh horta ninka ayala eh macna marka qiimay aan aan dala ah ku leeyah asaga bin aadanka caadiga la yaqaan ma bal dil gareeyaba waxaan isir ruuxaan wala dil gareeyaba ninkan waxna wax bin aadan caadi ma aha brother dad wuxuu ku keenaya aan human being ba ahayn ayaan le wuu iska xanaaqaba dayto waxaan ku dhahay toobgidaas kor nooga bixi buuq isku furaba firi mid kale aanan noqonaa kula ninka ninkii burka marsada soomaa ninkan wadka waa laga dhaasanaya sida horta waa aragtaan jinni bariyo horta aad baan ugu xumahay maanta in hawiyo ku difaacayo wallaahi oo billaahi oo tallaahi tiktok waan isaga tagi lahaa haddaan hawiyo intaan hoos fariisto oranayo difaac abwaanadaadii halka ku caayaysa miskiin iyo miskiin ku dhalay nin kulamida oo halka saara soo saar bal nin kulamida oo abwaanadiisii iyo reerkiisii caayaya oo waxa weeye hawiyo oo uurka gubran ag fadhiya mudgal kalab iyo kalab ku dhalay mudgal orgada wasta ka dhigta niyo horta fiiri horta niyo horta ma jeerteen nimadaan aad maanta dhan daba ordaysid walaal laga caliyo da waxaan aad argacaliyo de balki saar fiiri waxa walaal la horta ma jeerteen nimada daba ordaysid horta walaal laga caliyo horta qofkaana walaal laga caliyo ku jiiday ma jeerteen nimadii anigu ma jeerteen waa wallahi bil unu caaw inaad aragu caliyo waxa baahaysan inaan ma jeerteen ka baxo aan noqdo ajuraan baa haysa ama tacheelle aan noqdo ama aan noqdo yaba gor hor dhac aan noqdo hadoon karsamo hadda inaan haba yar ilmaad yar oo halka weli iga fogaayo mudgal naad aragu caliyo mudgal fiiri wallahi billahi tallaahi haba yar dhac baa noqonaya caawa because walaal laga caliyo murduxaan murduxu dhalay baa wuxuu ku leeyahay abwaan ma jeerteen baa aha hoyalayay afkir mudgal ilma adeer yaa mudgal inaad mudkan galay mudka gal ilma adeer horta iga fogaaya waxaan 20 kun geeyaba waxaaba isu soo bixin yaa ku badbaadinaya marka ma hawiye xuno uur gubaran oo jambal ku tuuraya kaadina jaas isku qarxi jinni bariyo na ilaali jinni bariyo ma jeerteen caay jinni bariyo reerkaaga caay miyaa ku badbaadinaysa marka makhluud iyo hoow makhluud ku dhalay codka jilicsan ee kaluunka dhacay cuna wariya uqdad baad qabtaa wad xanuunsan tahay niyo self depression baa kugu furan homeless iyo hoow homeless ku dhalay bilaa sharciga ah ee nolosha haysana xataa hooy deganayn dahir aan soo ku yeero kamarada furaysa inta kamarada furatay waa tiri waxaan ku aadiyay.